waxaan halka isugu nimid maanta oo shirkayagani daahran yahay muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biihi Cabdi kordhiska loo kordhiyey ayaan halka ugu nimid inaan u muujino taageero. Sababtaan u taageerayna maaha waxa weeye waxay ku jirtaa wax walba waxay ku jiraa nabadda iyo horumarka rabshadna laguma gaaro nabad iyo waxa leeyahay rabshad laguma gaaro macnaha horumar dalka waxa u dana nabadda iyo kala dambeynta. Marka laba sanona way yartahay waqtigeedu mucaaradka waxaan leeyahay isaga samra intaa fagaaraha maanta la yimaado waxa haysaan keena laakiin inooga daaya dalka rabshadda iyo burburka. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa meel fiican, waxaan jigsanaynaa horumar, dalka waxqabad ka socda, waxay u baahan yihiin wax walba dhimrin iyo in loo samro. Sidaa awgeed waxaan u baahanahay xasilooni iyo nabad. Marka sidaa darteed aan u taageeraynaa golaha guurtida, iyagana waan ku hambalyeynaynaa, waan uga mahadcelinaynaa. Marka intaa ayaan kusoo koobayaa.